meelkaadan teenna dad weyn oo ogaada dawadeenna weeye dad weyn oo ogaada riwaayadahaasi horta waxa weeyaan magarasa markii aan limid waxa weeyaan eedee waxuga horta waxa weeye magarasa waxaan aasaasnay koox magarasa imika magarasa Hargeysa ka dhisan oo hay-ad weyn noqotay oo la yidhaaha Fiyoko oo la wada garanayo ayaa waxaa ii yimid ilka cas la yidhaahdo oo magarasa maxamed ilka cas iyo nin magarasa maxamed Bilaar ayaa Sweden imika degan ayaa gurigeygu yimid wax la xiiso hay-addaas inuu aasaasnaa ee riwaayad baa laga rabaa magarasa ka shakeynaysa qashinka iyo macalaheesaheedu wadata ayaynu samaynaynaa gurigeyga igu yimaadeen habeenimo dabeetana waa yahay baan kuuli aroortii baan magarasa ayaa isugu nimid xafiis yar oo markaa aan kareysan markaa uun magarasa aan kareysanay oo magarasa hal qol ahaa meeshan timcaadeen la yidhaahay lagu ciyaaro magarasa baasifka qol yaroo ku yaalay oo markii dambe rahiis la noqday halkaasaan ku kareysanay qol yar dabeetana cabdikariin magarasa axmed mooge oo isaguna magarasa ninkan maayarka imika ka ah Hargeysa maayarka ka ah ayaa nagu jiray oo magarasa isaguna nagula jiray halkaas oo dabeetana magarasa kooxdaasi aanu waa magarasa aanu wada asle magarasa ku jirnay magarasa Hafyoko dabeetana riwaayad baan u sameeyey markaa qashinka ka sheekeynaysa markii riwaayadii aan sameeyey waxa weeye islaan waxaa jirtay hay-ad Ingiriis ah haysatay oo Ingiriisiyada islaantaasa loo imaajisto sawir laga qaad qaadi jirto waxa jirtay magarasa degan oriste meesha maxalliga CMCH-yada magaalada oo iyo iskuulada ku soo wareejiya oo intaas ay la raaci jirto sawir laga qaad qaadi jirtay dabeetana waxay u gudbisay magarasa safiirkii joogi jiray Ingiriiska u fadhiyay magarasa Addisaba halkaasuu magarasa ay xiriir dheer aan ku yeelanay halkaa markay maraysa ayaan anigu Itoobiya u gudbay oo magarasa aan baabuli magarasa meel madaxda noqday halkaasaan kaga haray dabeetana waxa weeyaan riwaayadaasi marka aan sameynay heesaa sameynay waxa kaga hel hees oo magarasa ayaan kusoo qabanaya yar oo magarasa qashin ka sheekeynaysa dee waxaan ku bilaabi jiray magarasa waxaan ku bilowlay waxa xitaa Saare Axmed iyo Ilaahu naxariistay iyo Busi waa ka iloobay ayaa xitaa marba nala dhigi jiray Busi labadu way dhinteen insha Allah waxa weeyaan aan ku soo qabtay heestaasi waxa weeyaan magarasa qashinka ka sheekeynaysa waxa weeyaan magabdha iyo marka waxa qaadi jiray markii dambe Saare Axmed naga hareen la gabdha kala oo magarasa ay gabadh loon jiray caasha caasha iyo caasha caruur iyo loo jiray ayaa nala dhigi jiray wayn loo sheegay inaan arkisay joogta gabadha yar ayaa nala dhigi jiray oo u bixi kacaanka ahaan jiray dabeetana markaa waxa weeye waxay heestana ku soo qabtay waa ay ahayd dariyeelka danteena dad weyn oo ogaada dawadeena weeye dad weyn oo ogaada nadaafada goodna dad weyn oo ogaada dumar iyo caruur baa soo dariirsha dugsan mayna qashinkan duuleed keenayaale digsigii ka soo kaca weelka dalaq idaahdana dib waaxuu ka keena cudurada dilaagee ilaa soo dariirsha dariyeelkaadanteenna dad weyn oo ogaada dawadeenna weeye dad weyn oo ogaada esta iyo esta kale ay ahaayeen de waan soo gaabinaynaa moogtahay marka riwaayad bay ahayd marka qashin karaan xaalay inoo magarasa oo magarasa aan isku qabsanaya dumarka dibadda ku daadinaya iyo waxaas oo lalee cudur baa ka dilacay maxaa halka lagu daadinaysa saasaa lagu wadi waa hay-addii waa lagu ictiraafay riwaayadaas baa lagu ictiraafay waxa weeye imika aad u ballaaran oo magarasa guryo iyo baabuurro la weeyay ayay noqotay Cabdikariin Axmed Moogale marka isla jaamacad buu tago jiray cabdi ku maqlaan jiray saas ku tagay maayarka Hargeysa imika jooga weeye qiyaastii ma qiyaasi kareysaa sanadka ha 96 iyo 96 meelahaas aan bilownay waa gartay 96 iyo 96 iyo magarasa ayaan iyo 94 xitaa qayb ka mid ah ayaa ku jirtay ayaan bilownay dalalka kacaanka ayaan ardayda magarasa niman imika wariyaal waaweyn ah oo xitaa magarasa madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo sirayaal wariyaal waxaa jiray ayaa ku jiri jirtay ciyaalka wax bari jiray ma fahantay oo heesahan u dhigay heesa badan baan u dhigay iyagana aan bari jiray oo ka sheekeynaya tacliinta ka sheekeynaya oo magarasa hay-ad diin maaraga oo iyadana magarasa tacliinta iskoolada u qaabilsanayd ayaa isoo dalban jirtay oo heesa magarasa gabdhaha magarasa iskoolka loo diido ka sameeyay guud heeso ka sameeyay jiray ciyaalkaas ay hees jireen waxa kale oo ku xigtay magarasa gabadh imika joogto oo aad iyo aad u wanaagsan oo khadra kaleel la yiraahdo khadra kaleel
way la wada yaqaanaa. Waxay leedahay meel, waxay leedahay sportiga gabdhuhu ay ku ciyaaraan basketka, waxay leedahay koox hidiyo dhaqanay leedahay, waxay leedahay koox fanaaniina, waxay leedahay qof jilayaal, waxaasoo dhan bay leedahay. Iyada lafteeda ayaa la shaqayn jiray. waxaa ka mid ah iminka nin iminka yar iminka ku jira xidigaha ninka ka ah mas-uulka ka ah ee guddoomiyaha magaalada kooxda xidigaha la yidhaahdo geeska, xidigaha geeska, maxamed cira la yidhaahdaa. ninkaasi wuxuu ka mid ahaa magaalada ardaydeedaas magaalada fanka magaalada nagula jiray halkaas ay wax barbari jiray buu ka mid ahaa. wuxuuna dhigan jiray iskoolka nuuruddiin la yidhaahdo ee suuqa ku yaalay buu dhigan jiray. gabadhaasi gabadh aad iyo aad aan ula yaabay baa ahayd. waxa weeye caruurta way waani jirtay, balwadda way ka ilaalin jirtay xitaa. waxay oran jirtay iskoolkiina magaalada magaalada ilaashada balwadda qofka biloodku arsaqabuuqa ilaalayna ama sigaarku caabalayna way la dirin jirta. waxay oran jirtay aniga meeshan magaalada inaad magaalada ku baadaan idima keenin. aad bay u ilaalin jirtay, aad bay u ilaalin jirtay gabadhaasi. wayna joogtaa ilaa hadda way joogtaa, way la soo hadashaa qoladan iminka fanaanita yare iminka aad u fiican oo iminka cusub oo iyaguna magaalada la yidhaahdo dayax band ayay meela dhinac kala shaqaysaa xitaa. marka waxa weeye magaalada ciro waxa weeye waa yarkaa guddoomiyaha ka ah, waxa weeye ardadii magaalada ay khadra kaliil iyaguna haysay, kooxda haysay. marka dhinacna waxaa la shaqayn jiray khadra kaliil, dhinacna waxaa la shaqayn jiray ma garanaysaa dhalinta ciyaalkii ahaa. dhinacna magaalada hoblada waa beri oo xasangari iyo magaalada la sameyn jiray barnaamijyo la sameyn jiray xasangari iyo dacar iyo odaygii dhintay ismaaciil cagaf loon jiray iyo oday kale oo xardiid jabiye la yidhaha odaygii ashii dhamaadeeq sameeyey iyo oo dhintay isdhadhawaa dhintay iyo ilaahu naxariistay dhammaan bee iyo xuseen dheere oo layidhaha odaygii qaraamidaaba u hees jiray oo isna u dhintay shaa ilaahu naxariisto waa la wada tegay. waxa weye minka waxaa ka nool dacar iyo magaalada xasangari baa ka noole waa la wada tegay ma fahantay. marka waxa weye haddaan kuu soo qabtay iminka markaan ka imanayay xitaa hargeysa magaalada sanad guuradii ugu dambeysay ee magaranaysa siraay magaalada madaxtooyada ahaa. waxa weye riwaayad weyn baan ku sameynay magaalada madaxtooyada anigu waxaan matalayay magaalada riyaal aan matalayay caruurtan magaalada dhalinta oo heese u dhiibay iyaguna oo magaalada heese ka tirinayay meeshaasina oo isa anigu aan leeyahay ka tirinayayna waxa weeyaan way magaalada dhinac wayna garab socdeen wayna garab socdeen. marka cali aansan la yidhaha cali aansan la yidhaha oo magaalada cumar shooli uu wax soo baray oo gitaarista ahaa ayaan heesaha igu dhiiban ku yidhi xitaa laxanka u sameeya isagaa laxanka u sameeyey isaga iyo busi ilaahun arsta busino wuxuu weyn organ ku utubayey isla laxanka usoo sameeyey magaalada ninka la yidhaha cali aansa. waa sanad guuradii isku igu dambeysay magaalada inaan wax kala sameeyo xasangari wax la sameeyo ayay ahayd. waxaad magaalada sanad guuradii magaalada labaatanaad baa ahayd iyo toban sano iyo dheeraad baan joogaa markaas soo kac in bay baahayd ka imid baa ahayd waxoogaa kabacdina waa ka soo baxay baa xusuuyi dhamaan soo baxay.